gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar filish ayaa howlo kormeer ah ku sameeyey dhismaha wadada dheer ee degmada dayniile oo meel wanaagsan maraysa. dhismaha wadadan oo muhiim u ah issocodka caasimada iyo dalxiiska deegaanka ayaa mas-uuliyiintu waxa ay ku sameeyeen kormeer socod ah. gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar filish waxa uu sheegay in maamulkiisa ay ka go-an tahay iskutashi iyo in caasimada la hormariyo. dhanka kale, duqa magaalada muqdisho cumar filish ayaa maanta dib u furay wadada kuliyadda oo muddooyinkii lasoo dhaafay u xirneed sababo amni. ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho ayaa sidoo kale dib u furay goobaha biyomareenka ah oo ay dowladda hoose xamar muddooyinkii u dambeeyey ka waday howlgal dib u habeyn ah. yacni wadadan laamiga ah waxaa iska kaashaday maamulka gobolka banaadir iyo degmada dayniile iyo rugta ganacsiga ayaa iska kaashaday. iskaashigu wuxuu noo suura geliyey in intaas ay noo qabsoonto. waxaan rajaynaynaa haddii aan la idmo inaan iskaashigeenu uu sii socon doono ilaa aan ka gaarno meesha ugu dambaysay oo ah in waad laamigan iyo laamiyada kaleba aan dhammaystirno. runtii waxaan rabaa inaan halkaa uga mahadceliyo maamulka dayniile oo runtii aan looga horreyn isxilqaanka yacnii horumarka degmada, ama ha ahaato xagga amniga ama ha ahaato xagga nadaafadda, oo runtii aanaan saxar yar ama wax yar oo qashina aanaan ku arag wadada intii aan kormeerka ku ahayn oo aan marayn. sidoo kale waxaa dhinac socotay bilicdhistkii oo yacni soolarka ayaa ku xiran asagana wadada. inkastoo aan iskaashanaynay, haddana kaalin muhiim ah oo aan la ilaabi karin ama laga saari karin meesha ayay mar walba maamulka dayniil ay ka qaadanayeen runtii horumarka degmadan. Muna Cabdiraxmaan Xuseen, warbaahinta City, magaalada Muqdisho. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.